قال ملك سوى دوني ذاك جوكتان إذا ما ده إسرائيل يا قرتي إن أي كفشل مين إن أي فشل يعني ديارها عدي أي سوذن إن أي أورك حزب الله أي كويرن أيام وقوي جا إسرائيل كواسو سببي كل واحد بقول كل أو إسرائيليين إن أي وقوي جا كبر كعن تاني بشي أكتوبر لما دي كل يصدح يلا بعدين كي مركي دقال كغزة وبلوضي وحن يدين كجها إن حق حساسية هودي ملانين سرقال سرق أو هرية قتل سنان جريس ردون كملتري جي إسرائيل أي شيء تقل أي وحى وشيء إن إسرائيل أي كتقل استأور كحماس إن يأد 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 هاتن وفقتاي شخص جي سكود دي إنه كتقل است سلمان رشدي أو هرية قري بوغل وأفلق الدين يا مقدسات كإسلام ك أي محكمة لسوت تاجي قضى بضاس إيه كوكلا أي نداوض يا البرنامج كذي كوهينا واللحية لبعتن كبشة الضباط لبضا كل يعفر يلبعتن كهالكان هو بريد سومالي تي في وبرنامج كني صباح ونعكسين سومالي محمدي ساكن هو جمعه باي سبيشل وي إلهي معلش وهكاك داوض يال اسكو سو نقض ونعكسين marka hore ay ku bilowno go'aankii maxkamada gudoomiyahaas raalada ay ku bilowno marka hore ee go'aankii Karim Khan oo ah dacwo oogaha guud ee maxkamada ICC oo markaa waranka ugu jiray Netanyahu iyo wasiirkiisa Gashan dhiga iyo saddexda xubnood oo ugu sareeya ururka Hamas oo Yahya Sinwar iyo Maxamed Tiif iyo Waliba Ismaaciil Haniya soo saaray ayaa warbixin laga helay maxkamadda ayaa waxa ay sheegaysaa in ay maxkamadda la isku dayay 62 jeer in ka badan in dib loo dhigo oo la baajiyo si aan marnaba mas'uuliyiinta ugu sareysa Israa'iil aan maxkamadda loo soo taagin taageerayaasha iyo dowladda Israa'iil aan u taageeray saaxiibada dawladda ayaa arrinta ka dambeeyay isku dayay inay balo gareeyaan gabi ahaanba ayaa la yiri hase yeeshee waddanka Norway, Spain iyo South Africa ayaa ka mid ah wadamada u ololeeya cadaaladda ee lalamiyaan xubnahaana. Hase yeeshee arrintaas ilaa iyo haatan ma aysan suurto gelin. Maxkamaddu bishii May ayay soo saartay warbixintaas ilaa iyo haatan ju iyo jacwa laga laayay. Warar kale ayaa sheegaya cagaj jugleyn fara badan iyo xandalaad inay maxkamaddu wajahayso. Waxaan xasuusataan xanjabaadaas hadda ka hor gabar loo geystay oo dhibaato fara badan lagu hayay. oo Brit Somali TV halkan ay soo deysay oo ayada iyo reerkeeda la handalay xataa odaygeeda codkiisa asagoo sila loogaga duubay loo soo bandhigay balse diideen in dhabaha ka weecato barnaamijkaanu marka uu dhamaado ayaanu halkan idiin soo saarayna daawada u dayma laanin si kastaba ha ahaatee bishii March ayay ahayd 2023kii marka maxkamadda ICC du ay waran u jirtay madaxweynaha dalka Ruushka Jala Putin kaas oo dhammaan wadamada adduunka mid ka mid ah uusan ka hor imaanin hase yeeshee uusan kaasi uusan xana qaadanin in Putin gacanta lagu soo dhigo Stephen Talmer oo ah professor markaas shuruucda caalamiga dhiga ayaa sheegay in Israa'iil aysan Falastiin dacweyn karin oo maxkamad soo saari karin maxkamadda ICC dana blog laga saaro oo wadamada dunida ugu tunka weyn oo ay ka mid yihiin dawladda Mareykanka iyo waliba dowladda dalka Jarmalku ay bloggerayaan waxa uu yiri arintaas waxa ay ka dhigan tahay Israa'iil inay waxay doonto sameyn karto sharciyada ka sarreeyso xubintaas u daawadayaan waxay ahayd qaybtii koowaad ee barnaamijkeena haatan intaana wax kale u gudagelin labada qodob ee culculus ee lagu soo food leh inkaan waa shakhsi aad si fiican u taqaanaan waa author weeye ama qoraacana Salman Rushdie ayaa la yiraahdaa tani intii fadwada la dulligay sagaashameeyadii ee dowladda Iran ay dulligtay oo ilaa iyo haatan fadwadaas sideedii ay tahay ayay ahayd sanadkii 2022kii asagoo dalka Mareykanka goob ku taala ka khudbaynaya in markaa midi lagu weeraray ninkii midina ku weeraray oo maxkamad la soo istaajiyay ayaa sheegay in dambgabi ahaanba dambiyada lagu soo oogay uusan lahayn ninkan sidaad arkaysaan Salman Rushdie ishaan ayuu beelay toore ayaa laga daalo dhaawacyo waaweyn oo halis ayaa gaaray ishaan haatan gabi ahaanba waxba kama arko soo asagu afkiisa ku sheegtay si kastaba ha ahaatee shakhsiga ka dambeeyay weerarkiisa ama lagu eedeeyaa inaa hadal kuma jiree haadi ayaa waxa uu lagu eedeynayaa
إن أورور كحزب الله أو دولة مريكان كوايو تقانا إيه ودما فرابضا أو إنجريس كو كمي هاي أورور أرقى جحساء إن أو مركا عن صار للاها محكمة دي سماشي عقل نغتو هدي الله ودن إلى هذا إشا باشي هذا يارو دين سو صاري دولة واي هاي مقالك هل كان كم وقت داو ضيال أو أي داو عدي جريل دعانكا إيه جروسلم بوست ayaa lagu sheegay ciidamada Israa'iiliyiintu in ay ku guul dareysteen ayna qirteen markaas in ay fashiliyaan diyaaradaha droneska cidu aysan wadinin ee xukuumad ee ciidanka ee ururka Hezbollah uu ku weeraray qoyiga Israa'iil hadaba ma aha markii koobaad ee arrintan dhacday ay jariiradu qoraysaa waxa ayna leedahay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa isku dayay inay ka hortagaan droneskaas ase yeeshay way ku guul dareysteen waxayna qirteen inay ku guul dareysteen arintaas ururka Hezbollah ayaa waxa lagu soo waramaya daawadayaal droneska ay isticmaalayaan in ay markaas radarka uusan qaban kareynin oo kuwa markaas notification lagu sameeyay ama dib u habeyn lagu sameeyay oo kuwii hore laga bedelay qaarkood waxa lagu soo waramaya inay electric hadda ku shaqeeyaan oo ay adag tahay markaas in laga hortago si kastaba ha ahaatee riboodyo kala duwan oo ka soo baxaya ee jariirada Jerusalem Post ay qortay ayaa lagu sheegay markaas in ilaa ku dhawaad 10 qof uu dhaawac ka soo gaaray weeraradaas firirkii ka dhashay ama dabriga waxa la yiraahdo markuu qarax meel ka dhaco dhagaxda iyo geedaha iyo sibirka markaa isbiirsaday dadka dhaawac ka soo gaaray ku dhawaad 10 qof jariirada oo saraakiisha ugu sareysa ciidamada Israa'iil sistira ola hadlay ayaa sheegay sida jariiradu ay sheegtay droneska ama diyaaradaha cidu aysan wadin ururka Hezbollah in ay Israa'iil ku yihiin dhibaato aad iyo aad u weyn arrintan ayaa imaanaysa xilliga ku dhawaad 100 kun oo Israa'iiliyiin ay ku barakaceen gudaha Israa'iil oo markaas aysan hoy haysanin weerarada isdabayaalka oo imaanaya ururka Hezbollah awgeed waxa noo soo socda daawadayaal sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Israa'iil balse intaa ka hor doon ay saarnaayeen muhaajiriin oo kasoo haajirtay Afrika ayaa ku qalimatay xeebaha Yemeneed xeebaha Yemen taas oo sabab ay saarnaayeen 45 qof waxaana lagu soo waramayaa doontaas inay 4 qof oo kaliya ay ka badbaadeen sida ay sheegeen markaas hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga waxaana lagu la saadaalinayaa dadkaasu inay u badnaayeen dumar iyo caruur wararka hor u dhaca ayaa sheegaya dhalinyaro fara badan inay saarnay waxaa laga yaabaa in qiyaasina inay dad Soomaaliye ku jireen markaad eegtid meesha ay dawladdu ka soo barakacday iyo meesha ay ku socotay inkastoo aan xaqiijin karin haddana waa xaqiiqda waa arrin saameynteeda leh carafka Ilaahay baa qoray daawada ka daawo ka taxadar inaad halistaas oo kale aad wajahdid waxaan jecelahay markaan waqti helno inaad la wadaagi doono hadii Allah uu dalaynaado haweeney Soomaaliyeed oo ayadu nala soo xiriirtay oo 11 maalmood ay niman carbeed say ayadu sheegtay xuduudka Yemen iyo Saudiga ay markaa ku kufsanayeen tacadiyadaha loo geystay waxa la dhageysan kara maahan markaan waqti helno ayaanu digada idin kaga dhigi doonaa hadii Allah yiraahdo waayahay sargaal sare hore uga tirsanaan jiray daawadayaal sirdoonka militariga Israa'iil oo Michael Meshtan la yiraahdo ayaa warbaahinta Israa'iil wareysiisay waxa uu ka waramay 9kii bilood Israa'iil ay waday marka uu kaalmaystay ee aqoontiisa khibradiisa military xaaladu meesha ay marayso la socdo ayuu waxa uu sheegay yiri aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay ayuu yiri aad iyo aad ayay u fog tahay raadey in ururka Hamas laga guuleysto aad arrin adag weeye ayuu yiri arrintaas oo sida loo maleynayo ma ahan waxa uu ninkaanu soo qaadanayaa 4 qodob oo waaweyn oo ku saabsan markaas ururka Hamas waxa uu yiri intaan 4 qodob ugu gudagelin waa inaanu xaqiiqada isku sheegnaa ayuu yiri uma dhowin xaqiiqatan uma dhowin markaanu runta isku sheegnaa inaanu ururka Hamas gabi ahaanba ka takhallusno garow waa goolkii ama wixii ugu horreeyay ee warartabinta uu lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu laba qodob ayuu dhigtay 9 bilood 10 bilood ku dhawaadna labada qodob fara kuma hayo maxabiistu qori caaradii ku soo daayo ma haysta ayaa la leeyahay oo arintaas uu ku guul dareystay Hamas gabi ahaan inuu ka takhallusana uu ku guul dareystay
oo waxaynu la soconaa waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil oo yiraahdeen beli horaan ka sifaynay. Haatan dadka inay ka barakicinayaan oo leeyihiin Xamaas ayaa weli weerar ka geysanaysa. Waayahay. Khamiirkaasi militariga Israa'iil horey uga tirsanaa jiray waxa uu leeyahay arrintaasu haatan arrin noodhow ama aynu xaqiijin karno ma ahan, ayuu yidhi. Haatan xaaladda iyo shaxdu sida ay u taalla awgeed, guul dhammaystiran baynu gaaraynaa. Waa halkudhiga laga haya Netanyahu. Waxa uu yidhi Israa'iiliintu ay leeyihiin waxa ay hareer maraysaa, ayuu yidhi, xaqiiqada dhabta ee dhulka taalla oo waa maxay? Kow, waxa uu yidhi socially dhinaca socialka ee ururka Xamaas, dhinaca saameynta siyaasadeed ay leeyihiin, dhaqaalahooda, iyo weliba galaangalkooda. Afartaas ayuu soo qaadanayaa uu leeyahay si fiican looma miisaaminin. Marka la leeyahay aanu ka takhallusno, daraasad saxa lagama soo samaynin, ayuu qiixaya. Ninkan horey wuxuu ahaan jiray madaxa sare ee markaas qaabilsan arrimaha falastiiniyiinta ayuu ahaa, isla mar ahaantaasna xubin ka tirsan militariga Israa'iil. Waraysi kale uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay, uu yidhi, haddaan anagu Israa'iiliyiin nahay, Xamaas maba fahansaninba gebi ahaanba, noomaba bilowna, ayuu ku leeyahay. Waa soo isagu hadalka u dhigaya garo. Ninkaana waxa uu sheegayaa hadalkiisu waxa uuna xasuusinayaa warbaahinta Brit Somali TV, barnaamijyo hadda ka hor halkan idinkaga soo gudbisay oo aynu soo xiganaynay. Sirdoonnada caalamka qaar ka mid a oo Maraykanku ugu weynyahay, daraasaday soo sameeyeen oo ahayd weli ururka Xamaas inay adag tahay in gebi ahaanba la baabiiyo, oo waa fikir ayaa la leeyahay bulshada qaarkeed kula xabuuran. Waxaanu xasuusanaa Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada Israa'iil, dhowaan inuu yidhi, Xamaas ayaanu gebi ahaanba baabi'inaynaa oo ka takhallusaynaa. Waxay ka dhigan tahay shacabka caqliga iyo indhaha ciid loogaga sayro oo qiixayo inay arrintaasu ay arrin iska dhalanteena tahay oo iska hadal ah, laakiin xaaladdu ay intaa ka fog tahay. Kanna intaasoo kale ayuu leeyahay. Waxaanu horey idin kugu soo gudbinay madaxii sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil oo asaga laftigiisu sheegay inay guul daraysteen, dariiqa keliya oo lagu samatabixi karana ay tahay in la yegleelo State of Palestine, dowlad Falastiin la yiraahdo oo xor ah, gobonimadooda, sharaftooda, iyo cizigooda iyo karaamadooda ku noolaada in la yegleelo, annagana ammaankeena ayaa ku gowracan, ayuu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Faisal bin Farxaan ayaa isaguna sidoo kale yiri bishii lasoo dhaafay, bartamaheedii xukuumadda Israa'iil uma haysan karto rahmad, uma haysan karto in ay tiraahdo markaas ama looma daba fariisanayo ama veto ma saari karto mustaqbalka Falastiin, waxayna ku gowracan nabaddeeda iyo ammaankeeda ayaa ku gowracan. Waxa uu kaloo Faisal bin Farxaan ku daray jiritaankeeda inuu ku gowracan yahay. Daawada, haddii aad doonaysid daar weyn oo casri inaad ka dhisatid magaalo madaxda dalka Kenya, hawdaymo la'aani. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba bolog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah, 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega, 5 qol oo WKSA plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istuusaar iyo 4 penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo caruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, jiim ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kastaa ka joogtid.
لعقت اهل کاری از حبت آدا و حکس و قادن کران عمل اکسپرس. اما سیکل تلفن کود دارکلی و قدر اکرایا عمل بانک، ای بی سی، مای کاش، اور امباسا. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.